Waqtiyada istighfaarta la sameeyo ama waqtiyada ilaahi dambi dhaafta la weydiisto waa go. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaalayaal meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekayno sida ugu fiican oo ilaahay istighfaar loo weydiisto. Maantana waxaan ka sheekaynaynaa waqtiyada istighfaarta la sameeyo. Walaalayaal, waqtiyada istighfaarta la sameeyo way tiro badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan u qaybino saddex arrino waaweyn ama saddex meelo waaweyn, kadibna mid walba aan sii kala qaybino. Waqtiga koowaad waa markaad rabtid inaad samaysid camal wanaagsan, ama camalka wanaagsan dhexdiisa, ama camalka wanaagsan gadaashiisa. Arrintaas si fiican ma u dhegaysatay? Waxaa dhahay camal wanaagsan dembi ma ka wadiyaa dembi markaa u socotid ama adoo ku dhex jirtid ama dembi gadaashiis ka wadi. Camal wanaagsan markaa rabtid inaad samaysid istighfaara lala yimaada, camalka wanaagsan dhexdiisana istighfaara lala yimaada, camalka wanaagsan gadaashiisana istighfaara lala yimaada. Mid midaan ka sheegaynaa insha allah tacaala. camalka wanaagsan waxaa ka mid ah salaada. Salaada markaa u soo socotid oo masaajidka gelaysid maxaa aqrinay? Bismillah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah allaahumma gfir lii yaa. Markaas ilaah dambi dhaaf maa la weydiistahaa? Allaahumma gfir lii waftax lii abwaaba raxmatik. Waqtiga labaad oo intaadan camal wanaagsan samaynin ah markaa salaada usoo socotid waay. intaadan salaada tukanin maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad soo weysaysatid. Haye, waa weysaysatay. Markaa weysaysatay kadib maxaa lagaaga baahan yahay inaad aqrisid? Markaa weysaysatid kadib nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in la aqriyo ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh allaahumma ijcalnii min attawaabiin واجعلني من المتطهرين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. صلاة أصعطي وعمل وناكسن وسوي سيستي إله وحوي دي سني ساي دم بداف الله أكبر. labadaas mithaal ayaan ku gaabsanaynaa intaadan camal wanaagsan aadan sameynin inaa istighfaar lagaaga baahan yahay. camalka wanaagsan dhexdiisana istighfaara lagaaga baahan yahay. example aan sheegayna iyagana. example-ka koowaad, salaada dhexdeeda rukuucda iyo sujuudda maxaa la aqriyaa? rukuucda waxaa la subxaana rabbiya alcadiim, waxaa kaloo jirta dikri la aqristo subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdik allaahumma gfir lii. sujuuddana sidoo kale subxaana rabbiya alaclaa markaa tiraahid, kadib waxaa aqrisanaysa subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdik allaahumma gfir lii. waa salaada dhexdeeda waaye. example labaad waa salaada dhexdeeda leh labada sajda dhexdooda markaa sujuudid oo soo fariisatid maxaa la dhahaa? rabbi gfir lii ow allaahumma gfir lii. rasuulku wuxuu yihi qofkaan garanayna dikrigaas rabbi gfir lii warxamni aanan garanayna rabbi gfir lii ha ku celceliyo. example-ka saddexaad waa markaa salaada ka baxaysid. intaadan salaada ka bixin attaxiyaadka u dambeeyo maxaa dhihi? attaxiyaadka ugu dambeeyo gadaashiisa maxaa la akhriyaa? nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ducadu abuubakr saaxiibkiisa baray maxaa ka mid ah? allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiir, maxaa u dambeeyey? faqfir lii. maxaa kaloo la duco kalaa la aqriyay oo ah oo rasuulku wuxuu yihi attaxiyaadkan oo ku dambeeya intaadan salaamu calaykum dhihin aqri allaahumma gfir lii maa qadamt allaahumma gfir lii ku bilaabaysa maa qadamtu maa akhartu maa asrartu maa aclantu maa asraftu maa anta aclam bihi mini anta almuqadim anta almuakhir laa ilaaha ilaa ant. wuxuu yihi kan ugu dambeeya oo intaadan salaada ka bixin ha noqdo. examblada way tiro badan yihiin ama mithaasha way tiro badan yihiin, saddexdaasan ku okiilina. camalka wanaagsan markii la dhameeye kadib istighfaar maa loo baahan yahay in la sameeyo? jawaabta waa haa. example-iskaana dhegayso.
example kakubad amal wanaagsan marka dhameysay kadib salaada example soo qaadanay salaada marka dhameysay nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa ka sugnadi inuu yiri qofka markuu salaamu alaykum yiraahdo hayira hada saddex mar astaghfirullah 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 warnika amal wanaagsan u bismeeyi muxuu ilaahay dambi dhaaf weydiisana wuxuu weydiisana gadaalan ka sheegi doona insha Allah. Example kalabaad xajka xajka markuu qofka dhameeyo xaj amal weyn soo maahan oo rasuul sallallahu alayhi wasallam ku midali jihad ilaahay wuxuu yiri thumma afidhu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Ajib amalka markii la dhameeyay mina oo la yimid oo amalka la soo dhameeyay ilaahay wuxuu yiri wastaghfirullah ilaahay dambi dhaaf weydiis amal wanaagsan oo rukni min arkaan islaam buu sameeyay maca dhalik waxaa la yiri ilaahay dambi dhaaf weydiista. Example ka saddexaad marka masaajidka ka baxaysid salaada tukatay waa buxoysaa maxaalada bismillah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah allaahumma ighfir lii waftax lii abwaaba fadlik ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kuu dambi dhaaf. Haddaba maxaa ilaahay dambi dhaaf loo weydiisanaa camal wanaagsan markii la sameeyey kadib? Culummada waxay dheheen raximahumullah waxay dheheen qofka markuu camal wanaagsan sameeyo qof si fiican u samayn kara mara camalka wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu naaqis kaa galay ama wax xilmaamtay ama shaki kaa galay. Example haddaan ku siiyo salaada markaa gashid adoo khushuucina laga yaabaa inaad dhamaysay waxaa aqrinaysid ma taqaanid waxyaalasaas oo kalaa kaa galay waxaa kaloo laga yaabaa inuu kaa galo istustus salaada aqrinays istus inuu kaa galo xajkii waxaa laga istus inuu kaa galo. Sidaa darteed qofka markuu camal wanaagsan sameeyo ilaahay ha weydiisto dambi dhaaf. Dambi dhaaf macnaheedu waxa uu ilaahay uu camalkan waan sameeyey waajib u ahaa laakiin saa adiga rabtay umaanan sameynin ilaahay uu inta iga nusqaansan ama aan ka gaabiyeyn ilaahow ii dambi dhaaf. Ugu dambeyntii walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dambi dhaaf na siiyo dembigeenna noo dhaafo dembiga waalidkeenna dhaafo ahlu jannana naga dhigo aamiin dha. Haddaba haddaad rabtid inaa ogaatid labada waqti kaloo ilaahay dambi dhaaf la weydiisto waa inuu talaadada soo socota iyo barnaamijkeeni qiimaha badnaa oo ahaa istikfaarta iyo fadaaisheeda ilaahayow dembigeena dhaaf. Qof kastoo cajalkan walaalihiisa kale usii gudbiina dembigiisa iyo dembiga waalidkiisaba dhaaf. Aamiin. Baarakallah fiikum, jazaakum allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.